asalaamu calaykum youtube channelka daawana sawaqis qisa kusoo dhawaada leena maanta maalin cusub iyo muqaal cusub halkan aan ku sugannay imika gabadhan ay nagu soo dhaweeyneysa ay leedahay soo socda waa madaxtooyadii waddanka ethiopia welcome baa ku qoran waa ku soo dhawow waa halkii laga gelayay madaxtooyada waxa ku nool waa ilaani maaliskii libaaxi baa jooga waxa weeye waxyaabo badan oo dhaqana baa lagu soo bandhigaa waa meel aad iyo aad qurux badan halkaa gudahaanu ka soo galnay waxaa nala ku yidhi bal waa taa madaxtooyadii ethiopia vlogii adduunka ka soo duuba waxa weeye hadda gudahaanu sii gelaynaa madaxweynaha laftiisa haddaanu aragno inkastoo uu mashquulsan yahay uu dagaalku mashquulsan yahay madaxweynaha laftiisa haddaanu aragno waan la kulmaynaa maanta waxa weeyaan madaxtooyada ethiopia ad ka bogan doontaan ee waxa weyna soo raac waxa weeyaan inta la lugeynaya aad iyo aad u fara badan sababtoo waxa weye waxaa nala soo siiyey jariirad jariiradan waxaa la yidhi halkaa libaaxi baa jooga saasaa loo soo soconaya saasaa loo soo soconaya annagu imika halkaasaan maranna waxa weeye saan u soo socono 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 hadhowtole halkaan ka soo baxnay waatan exitka halkaasaan ka baxayna xaggaana waan ka soo galnay xaggana waan ka baxayna marka waxa weeye war fara badan baa noo yaala muuqaalkan hadduu kusoo gaaday like subscribe share kana mid noqo asxaabta ku xidhan bejka qays qaysar toos baanu sii socona soo socdo soo socdo halkan imika soo gaadhnay waxaa la yidhahdaa make your own canjera waxa weeye canjeradaad adigaa samaysanaya marka waxa weeyaan bal gudahan gelinaa waa markii goreysaan canjera sameeyo oo iska ciyaaraya beri horaan samaysan jiray beriga iskabulada ayaan bagaa dhashtay laakiin soo socda canjera xaba shuuligii maan samayn lakin waa ku barbaranaya xaba inta ku barbarta cunay meesha boorkiina waxay ku qortay milk yoran canjeera inay ii sameeyaan la weydoonayaan laakiin suurtagalma noqonaysa ama anaa samaysanaya ama la samaymo maayo waxay sugi lahayd canjeerada inii samaysto koofiyada iyo waxa noo yaro qaaba magaraansa waxay lahayd marku halka joogto isku ekc markaa koofiyadan xabashada aad u xidhata marka waxaas leh xabashada isku ekc awaad kama helo online koofiyadaha iyo silsiladaha iyo waxaa laakiin waxaas leeyahan dadka lagaa soo dhex saarin xabad yaro oromaha lagu wada ama xabashiya ama tigreya iyagoo waxaa sugay laana canjeerada idii samaysto waxawey qalabki baa lagu baqan yahay waynala googodaynantani waxay tiri waxa weyaan meeshan waxba kama jiraan electrigii baa malaayiga ka faaday marka horeba ilaahay u inaastinayay meeshan canjeera ma inaa sabin karan inay isaga tegayna gaarigan aynu soo gaadhnay waxa weeyaan waa the oldest car during the ring of empire hayle salaase oo gaarigii uu wadan jiray madaxweynihii hore ethiopia waxa weeyaan meeshan imikaan ku suganay waa museumkii waa meel aad iyo aad iyo aad u qadiimiya waxyaalo oo dhan gaarigan waxa weeyaan waa 1980s-kii waa qiyaamihii baa la wadan jiray dhehiisuna waa bro waxa weeyaan taayirada waa gaadhi la ilaaliyay oo laga shaqeeyey i think inay rinniyu ku sameeyeen meesha aan ku sugano hodhan waa museum sidoo kale ethiopiaanku waxay haystaan afar diimood mid waatan waxaa la yidhahdaa the gallery of kings midna waa the holy quran maasha allah waa diinteena islaamka tanna waxa weeyaan waa the holy bible oo waa christianity-gi lusoo socnay waxaan la kulannay meeshan bunka waxa weeye waan daalay socod badan baanu soconay marka waanu yaro bunaynaynaa bun baan yar cabaynaa shar marka halkan maxaa lagu samaynayaa waan yaro bunaynaynaa waxay yidhahdaan jabanaa buna jabanaa buna mino jabanaa buna mino buna buna mino alle alle buna alle salaam allo indena
دناني ninkana waxa weeyaan Itoobiyaankii oo dhan waxa leeyahay ninkani maaha Soomaaliye Itoobiyaan weeyaan saaxiib maxaa leeyahay maxamed waxa leeyahay Itoobiya yalla yalla wada halkan waxa weeyaan samicada lagu xiray shimbiraha aad maqleysaan oo dhan waa beenbeen waa shimbiro YouTube-ka laga soo daayay laakiin si cajiib ah meeshan loo dhisay gebigeed oo dhan waa dhagax weeyaan dhagax waxaan maanta soo soconaba waxa weeye markii ugu dambeysay waxaan helay qaybtii dhaqanka Soomaaliga lagu soo bandhigay waxa weeyaan halkan waa dhaqankeenii waa tan Soomaali waxaanu inagu aan ku nahay waxa weeye live stoga kaas waa maxay waa geel noocay markaa geel maxaa laga sameeyay Allah baa laga sameeyay halkana waxay ka wadaan baan u maleynayaa qal Soomaaligi waxa weeye waa kuwa waxyaabihii Soomaalida caan ku ahay halkan maxaa yaala baasha nambuqmada lagu cun jiray oo waxa la yiraahdaa fandhaal iyo soorti iyo taasina waxa weeye wax lagu shubi jiray sharaabka oo waxa waa dhiishi qaybti sharaabka weeye meesha sidaa qal Soomaaliga kala baa loo sameeyay qaybti naxay oo qaybti oromiga waxa weeye dhaqankooda iyo kaltirkooda waxa ka yaala walaal weeg weeyna hagan waxa weeye waa diilahoodi dalkii waxa weeye oo nooc walba leh taariikhdoodii oo la soo koobay oo waraaq lagu soo qoray halkana waxa weeye waa dharkii dharkii oo nooc walba leh waxa weeye tusbaxyadii ee sheeladihii I think in qaybti dumarka tahay waxa weeye maasha Allah Itoobiya ku xasuusin jiray dad oo kala jira kala duwan leh geedkaas waa maxay geedka waa loogada hormada ka tirsan waa loogada hormada badan ba calankooda iyo meelaha wax ku dhiganayaan iyo meelaha intooda badan waxa ka dhigtaa sumar marka geedkii iyaga caan ku ah iyaga caan ku ah marka geedkan waa ku la sameeyay laakiin geedka saaso kala geed u baxa ayay hormadu caan ku yihiin antoodan meeshii uu ku wareegayney qaybtii noo qaybtii suuga ahayd waxa weeyaan xayawaan fara badan ba jooga halka dabadeed waxa jooga waa libaaxi waxa weeyaan gooshii baan maleynayaa inuu yahay waayo burbushi ma laha meel libaax jooga meel ka qiimo badan oo muuqaalka lagu soo xidhaaro ma garanayo waxa weeyaan halka min muuqaal ku soo xidhi doona muuqaalkan xigeentan ku kulmi doona waxaan leenahay like subscribe share kana mid noqo asxaabta barta ku xidhan aad iyo aad ugu salaamantiin dhamaantiin